Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta furay kulan hawleedka qorshaha istaraatiijiyadda wacyigelinta codbixiyeyaasha. Kulan hawleedkan soo qaban qaabisay hay'adda Netherlands Multiparty Institute for Democracy. Waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada oo ka kala socda gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Farxad weyn baynoo tahay runtii hadii aanu nahay معهدك ديمقراطية دي حسبية دا بدانا دالك هولن او ودا شقين اي كلادا حيسو كميشك دورشوين كقارنكا انا نمانتا ان كلاسو قايب قلنو كلان هولاد كان لغو سمين ايو استراتيجية دا وعي قلنت عود بحياشا قارنكا رنتي هل كانو حيغم موغدا وردي بلشادا رايدكا قايبه دي كلادوانيد يستدو كلاو حنارك يا in goboladiina urura ay markaas inaga la joogan runtii hawshani waxay daaran tahay in waaxda markaas waxa weeye wacyigelinta ee commissionka loo sameeyo istaraatiijiyadaas si mustaqbalka loogu hawlgalo ay noqoto istaraatiijiyada hagi doonta idinkuna maadaama aad tihiin dadkii bulshada rayidka ah matelayay in runtii waxa weeyaan aad ka geysataan kaalin mug leh oo markaas waxa weeyaan aad aqoontiina ku biirisaan tabana dokumentkaas uu noqdo dokument commissionka kaliya aanu sameynin ee idinkuna waxa weeye aad ku leedihiin waxtar iyo markaasii inaad ka qayb qaadateen dhamaan madaxda ururada bulshada ka soo qayb galay shirkeenan aanu ku eegayno qorshaha wacyigelinta ee doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka dhamaantiin waxaan la leeyahay soo dhawaada qodobka koowaad oo wacyigelinta wacyigelinta laba ujeedoon baynu ka leenahay dadka inaynu ku hagno siday u codayn lahaayeen uu codkoogu u ansixi lahaa oo la baro si hannaanka ay u codaynayaan habraacyada doorashada qawaaniinta iyo xeerarka doorashada si dadku u bartaan una gutaan xaqooda dastuuriga qodobka labaadna waxa weeyaan waa waxaynu ka wacyigelinayna oo waxaynu ka wacyigelinaynaa wax kasta oo xeerka uu reebay wax kasta oo sharciga doorashada ee xeer 91 ka soo horjeeda wax kasta oo aflagaado iyo meel ka dhac ku ah anshaxa iyo habdhaqanka doorashooyinka iyo ka dhaqankeena iyo ka diinta islaamkaba ururada maanta halka fadhiya waxaa iskugu jirtaan ururo Soomaaliland oo dhanka kala socda gobollada dalka waxa ku jira dadka baahiyaha gaar kale waxa ku jira ururadii haweenka waxa ku jira ururadii dhalinyarta in dhammaanteed waxaynu doonaynaa inaynu bulshadeenna muddada 7 cisha aynu ku wacyigelinno doorashada ururadiina halkan fadhiya waxa aad la shaqayn doontaan ood ka hawlgeli doontaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo ay joogaan ka dhisan yihiin xafiisyadii commissionka ee gobollada iyo degmooyinka ay ka dhisan yihiin urur kasta oo gobol ka hawlgala wuxuu la shaqayn doonaa gudoomiyaha gobolka waxyaabo yarar way iska dhacaan waxa dhaca anagu arrintan wacyigelinta meel adag baanu ka istaagnay waxaanu bal sida ugu fiican ee loo fulin karo sameeya waa marka koowaad ee waxaanu ku darnay waxyaabaha caawiyeen inkastoo yar yihiin ay naga caawiyeen dalalka taageera dimuqraadiyadda oo ugu horeyso dalka UK waxaanu dhahaa madax banaanaato hanaanka loo soo xulinayo ururada bulshada hay'adda Netherlands Institute for Multiparty System baa gacanta ku haysa anagoo ka wada shaqeynaynay si sax ah oo madax banaan oo daahfuran baa loo xayeysiiyey saasad ku soo baxdeen taas micnaheedu maaha inaad madax banaan tihiin oo shaqada idinku aad maamulanaysaan waxa weeyaan
وعيقلنتي وضم مدح بنانتي وفلنتي ذا لكيسة واحد وحكوك واحد يقلن ليسان وقرشها كوميشة كدور شوي كقرق سيادة وكالقبل كعوض البقص عضا ما كان لوعي قلن ليو دقمدا باكي قدوميها دقمدا باكي باع للافر يسان يا قرشها اللذي تنية هل كالامر ايو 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 روتيسك ساسين كوضا شغين انا سداسان انقنا وكيلة ذي قبل ذي يدق موينك أنا كولا شقيننا ما أنت مشروع عن ولا ما أنا ينا عدة قيمة أنت اللي ذكسو ودينه وكميشة كدور شوينك إيوه ده كله يدين تري إبرش ده إنت قاعدين ينك له مركا وحن الله إلى هاي ما أنت واحد كم تيهين كميشة كدور شوينك كأيات قيب كتيهين وأنا بقول لك أنتان أو شقيسان سيدي كميشة كدور شوينك وشقيني وأنا الذي كارك ده لحد نمو وأنا ذكر كم ذا حبرناني وأنا أدنى قطان برشلة ضد أولها أو جارسين يفرين تكوميشن كا برشلة يجد وينها رئيس مالا وعي قال أنت إنتاس أو قف أما إنتاس أو أريمها برشلة كصعداء أو كل الدوين بعد كفر دان كل هالهوشة قرشها أي نلو ذاك تي محاكل حياة دنيمت ونجا عاونا يسي محاكل هذا أي أنا قريبتا خرج كذي وعجلين تذي هول هذا ما وحن كفي لي وحن آد جور ورسنين أنا ترى لا يقعدني أنا وخم نات لكن ما أنت هالك وحن نوقع مغلا أنا دمان تي هير قرط يهير قبل با أي هالك كأنن آد من تاوج مهد علينا أو نمبر كهدا ونورش يجي أو يهين نمبر آد فربطن أرك تهانا قف كستوي ذن كم بده وأهل أسوسيشن ومتلايو أي آد بدهين كوا كلنا ولي به أنا كسر قريب كرين ومعناها ملها ما أنت أيك الداهين سدى معان كورا ذاي إن هو ده جوا فوق ملها كسر قاري واي أديات بيجو مهتسين ده ما هو حاصل ده حلو اسمه لما أورن جوا الهبلايو الجو هبلايو أما إن هبل يهبل هكسر شقيان وعجلين تها سميان وحنقول تلاقي الهاوس تو هاوس إنه فرينتو قريها وعجلين تو قاردو أو نمبر كنوا بتو وأنا هدو قفنا أنا أورنين سيدا وحنا لوغ ما شيغن فرينت لا غدبينا ياي سيدا لا ايدين شيغي وا ميد كليا و دمانتو لو دايسن دونو وا عود كليا وا فرين كليا وا قورال كليا اون كلا دوونين ايدينكا وحا لا ايدكو لا ايدكا ربا وحا ويهي فرينت لا ايدين ديبي فرين انا هين ايدان كو دخدرين خوري وحا نو سو مرتي وا نو سو ارغناي ان جي او ينا لا شقايني اون دي وعي غلي سمايا او وخا انو دري وحا انا هين كو مشغولاي خوري نو سو ارغناي marka taana uu ka faa'iideysanayna waxaan idin karaa idin ku dardaarayna war waxa maanta dalkeena halku maray way noogna waxay noo baahanahay si degan oo taxadir la farintii dadkeena u gaaraan hadalkiina aad gaarsiinaysaan la idin dhiibay ma ha koodu ka adabuuri doontaan ka aynu islaam meel dignay aad qaadeen idinka oo codka aad ku hadlaysaan codka commissionka yahay inaad bulshadii gaarsiisan bulshadu way kala duwan tahay mid walba qaabkeenu u gaarsiin lahayn maxaa ku dhawaa inoo qoranta oo waxa way si loo mudo gaarsiin waayo qolo walba qaabki loo gaarsiin laha een waa inoo diyaar waxa la sameyn doona hadhowto insha Allah qolo walba deemeel baa loo xil saaraya sidii barigi hore leesaleen aanu ka soo baranay maxa qofka inta meel loo diray in lagu deyn doono wax fara badan baa la socon doona tracking hadaanu shakhsigaad meesha maxaa ku loo diro in trackingkii la saaro qofka la ogaado halku marayo oo ciigelinta ka sameynayo luqadda uu ku hadlayna waa tan u dhiibnay waxaan ku rajaynayaa maanta marka labada maalmood qaadataan inaynu bulshadeena gaarsiin doono fariin caafimaad qabta inaynu gaarsiin doono waxyaabo aanu hadhow aanu horo ogeyn inaynu gaarsiin doono inaynu bari doono siduu codayn doono inaynu bari doono u raasheegi doono dadkeena nugul qaabka ay hadhowto maxaa ku codaynta u sameyn doonaan qaabka ay safka u gali doonaan qaabka waxa soo dhana waa waxay noo wada diyaaraa oo casharada la idin dhigay hoos loogu sii dhaadici doono hadhowna aad qaadi doontaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin ka mahadcelinayaa maadaama aad aad uga soo wada qayb gashay wad ku mahadsantii maanu leenahay shirkuna way noo furan yahay Xamse Xayid CBA TV Hargeysa